kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka tubta nabadda. Todobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa sidii dalka Soomaaliya looga caafin lahaa deymaha lagu leeyahay iyo sida haddii deymahaas laga caafiyo ay dalka Soomaaliya uga caawin karaan soo noolaynta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti noogu ah wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh Cali Qalloocow, oo nooga warbixin doona muhiimadda ay dowladda federaalka u leedahay in laga cafiyo deymaha, iyadoo sidoo kale uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Cabdinuur Cali Maxamed oo ah hormuudka kulliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Simad. Maasanid Fadxi, hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, waxaa jirtay in kale hore kulan madaxeedkii dowladaha xubnaha ka midowga Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa baaq loo jeediyey hay-adaha maaliyadda ee caalamka, kaasi oo ay wadamada xubnaha ka ururku ay ku dalbadeen in Soomaaliya laga cafiyo deymaha faraha badan ee lagu leeyahay. Deynta Soomaaliya lagu leeyahay ayaa lagu sheegaa inay tahay ilaa iyo 5 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, waxaana xusid mudan in haddii laga cafiyo deymahaasi faraha badan Soomaaliya taasi u suurta geli doonto dalkeenna inuu xiriir xoogan la yeesho hay-adaha maaliyadda caalamka, islamarkaana uu hirgeliyo qorshayaasha horumarinta qaranka, islamarkaana uu heli karo deymaha horle oo dowladda uga faa'iidaysato horumarinta adeegyada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Maasanid Guutaale, ugu horeynsa aan ku bilaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh Cali Qalloocow, oo sharaxaad ka bixinaya waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay in laga cafiyo deymaha faraha badan ee lagu leeyahay. Wallaahi runtii shaqsi ahaan iyo qaran ahaanba waxay ahaan lahayd farxad weyn oo weyn oo weyn haddaan arki lahaa Soomaaliya oo deyntii lagu lahaa laga cafiyo. Maxaa yeelay sidaad su-aashaada ku jirtay, Soomaaliya deynta laga cafiyo waxay ka dhignaanaysaa Soomaaliya oo u gudubtay nabadgelyo, Soomaaliya oo u gudubtay dhaqaalaheedina horumarin karto, Soomaaliya oo ka madax bannaan mucaawanooyin iyo baryo, Soomaaliya oo nabadgelyo buuxda u gudubta ayay ahaan lahayd. Marka deyntaas cafinteedu deyn badan weeye, ilaa iyo 5.8 bilyan oo dollar weeye, waa deyn innaga maahe haddaan nala ka cafin caruurtaan dhalinay caruurtooda sii gaarayso, haddaanan ka shaqeyn sidii aanu ama iskaga bixin lahayn ama u cafin lahayn. Si taa loo gaaro, marka waxa weeye nabadgelyo, barwaaqo, horumar dhaqaale isku filan, miisaaniyad siman, lacagteenna shaqeyso, wax walbaba waxay u baahan tahay shaqo adag. Shaqo adag ay u baahan tahay maxaa yeelay Soomaaliya muddo 30 sano ku dhowaad dowladihii dambe maahan, inta ka horreysay waa burbursanayd, adduunka lama xirnayn, hay-adaha adduunka kama tirsanayn. Waxa soo gaarayo waxa ahayd un dad mucaawano un loo soo diray keliya maahan, meel dowladda ka jirta maahan. Runtii 2 sano ugu dambeysay oo aanu wasaaradda maaliyaddana joogay, dowladdana aan ka tirsanaa 17-18, xukuumaddanu waxay culays ka saartay sidii deynta Soomaaliya qaabkii looga cafin lahaa. Waxaynu ku dadaalay in aynu wax allaale wixii procedure oo qaab ah oo naloo ka cafin karo iyo shuruudihii nalagu xiray oo dhan inaanu ka soo baxno. Sidee marka wasiiray arrintaasi gacan uga geysan kartaa dhismaha nabadda, horumarka iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya? Waxaynu fulinay wax allaale wixii shuruud ahaa caalamka uu nagu xiray, sida IMF, World Bank. Waan dariiqaasaanu qaadnay, waa ogolaanay, xaal dad deyn lagu leeyahay ayaanu ahayn. Midda labaad, taas waxay keentay marka kalsooni inna la ku yeesho oo la yiraahdo Soomaaliya waddadeedii bay qaaday, waa fiican tahay marka dowladnimadeedii bay rabtaa inay la soo wada noqoto, sidaa darteedna gacan ha la siiyaa la yiraahdo. Waa kulley waa la socotaan bankiga adduunka malaayiinta dollar oo sanadkii hore iyo sanadkanba siiya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku soo biray aadan la yiraahdo European Union, midowga Yurub, sidoo kale ayaguna malaayiin dollar ayay bixiyeen. Waxaa intaa noo dheer qaramada midoobay oo hawsheedii wada si aada u wada, iyaduna dhinacyo badan ka wada hawsha. Runtii waxaa muuqata kalsooni badan
طريقة هداي نقاط كيسنو ونقاط كيسننا رنتي وانا كما هد علنا لنا دولة الصومالية قارهان هجان كذا سرة يوزارة ذا ككوبان أي ككوبان تاعه وارنتره سوى ذا جرأة قان وقاره كوض الشقين مركوه با هدي سدا إنه كسع إنه مرن فوقين إن أي نقاري دون هير لي الصومالية لا جحد له إنتي إنت لقداي wasiir ugu dambeyntii maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka haysta in laga cafiyo deymaha intii caqabaduhu ma yara runtii laakiin waxa ugu weyn waxa ay tahay aan rabaa shacabiga Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo biyo saabadada looga dhargaa waxaanu ku jirnaa baryo waxaanu ku jirnaa in nolo qoro waxaan sameyn lahayn si taa looga baxo shacabka Soomaaliyeed waxaan u jeedin laha in aynu isku tashanno aynu ka tashanno muawana inaannu maal walba u taagnaano taas waxaa looga bixi karaa miisaaniyada dalka oo la dhowro koo laba in anshuurt yar iyo weynba wax hayaraato habadnaad wixii sharciigu u qorahay Soomaali inay iska saarto xil waliba gaar ahaan shacabiga weeye si loo helo iskuulaadkii in la soo celiyo si loo helo caafimaadkii in la soo celiyo si loo helo macallimiin in la sameeyo macna adeegyadii dawladda laga rabo in la soo celiyo si aan ciidamadeena ugu filaano aysan ahaanin ciidamo rasaas ka suga ama hub ka suga dibadda ama muawano ku hela aad buu maadsan yahay kaasina dhageystayaal waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Cali Qalloocow oo barnaamijka marti noogu ahaa hase yeeshee intaynaan gudbin qaybaha kale ee barnaamijka balan yare eegno aragtida kala duwan ee dhageystayaasheena ee ku aadan sidii dalka Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin magacaygu cali yiraahdo cumar shariif maxamed oo 54 jir ah aragtida aan ka qabo hadii Soomaaliya deymaha loo cafiyo waxyaabo badan ay isbedelay waxaana u badan tahay isbedelkaas uu ku iman karaa in hadii wax soo saarka magaalada wax yaalo oo wadanka ka baxo khayraadka dabiiciga ah in adduunka loo iibgeyn karo bismillaah magacaygu waa Shukre Maxamed Muqtar aad soo dhaweynaya deemaha laga cafinayo Soomaaliya aadan ugu faraxsanahay deemaha laga cafiyay waxay horseed u noqon kartaa in Soomaaliya ay gaarto ama hiigsato hadafkeedii ah in horumar ballaaran deemaha waxaan u qasbay wax waay burburka iyo dib u dhaca dagaalka hadana laga cafiyo anako hada 15 ween noo muuqdo waxaan heli lahayn janis ah ina wadankeen hormarsana laakiin hada deemaha ayaa dib u noo celin kar ayaa dhahay aad bay u mahadsan yihiin kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhageystayaasheena oo fikirkoodana la wadaagayay weli dhageystayaal waxaan bartanka uga jiraa barnaamijka tubta nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada qaramada midoobay ee Soomaaliya waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijkaasi ee balan markan eegno Cabdinuur Cali Maxamed oo ah hormuudka kulliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho waxaana ugu horreyn sharaxaad ka bixin doonaa bal sida in laga cafiyo deymaha dalka Soomaaliya ay gacan uga geysan karto horumarka iyo xasiloonida dalkeena midda koowaad deynka IMF ta ay Soomaaliya ku leedahay ama wadamo kale badan oo dunida marka la cafinayo laba approach ama laba istaraag jarmada la qaata mid koowaad waxa la yiraahdaa in cash flow discontinued cash flow in cashki la bixi jiray dawladda laga qaadi jiray in la joojiyo iyo mid labaad oo reduced present value oo ah lacagti lagu lahaa in la yareeyo in labada approach Soomaaliya midka ay helayso wili aad u macda laakiin hadii ka hor aan ku bilowno karo lacagtii ay bixi jirtay laga joojiyo oo liraahdo laba sano ama saddex sano dawladda culays haysta laga joojinaa diba looga qaadi doona hadii liraahdo taas Soomaaliya ma anfaci doonto sababtoo ah waxa la siiyaa wadamada balance of payment igooda oo crisis ku jiro ama fiscal constraints ka waxa liraahdo ay haystaan midda ay u badan tahay Soomaaliya inay hesho waa in deynka laga dhaafo midaas marka wadanka wadamada loo cafiyo oo loo yaqaano highly indebted poor countries HIBSC
waxay ka caawisaa laba waxyaabood oo ah inay fakhriga yareeyaan. Fakhriga waxay ku yareynayaan lacagihii ay i m f iyo deynka ay sii jirtay ay ku bixi jireen inay u isticmaalaan inay maalgashi ku sameeyaan oo ay fakhriga sidaas ay ku yareeyaan. Soomaaliya laakiin ma dhiibto principalna ma dhiibto, hadda interestina ma bixiso. Soo marka waxay ka caawinay laba waxyaabood. Midda koowaad, waxay heli kartaa Soomaaliya deyn oo raqiisa oo interestiga ama dulsaarka saaran uu yaryahay. Number two, wadamada iyo kambaniyada wax maalgashta badanaa ma maalgashtaan wadamada oo deynka lagu leeyahay. Sababta ugu wacanna waxay tahay wadamadaas economically stable ma oo si ay deynkaas u bixiyaan mar walba value-ga lacagta iyo interest rate-kii ay wax ka bedelaan, soo lama jeclo oo riski badan waay. Haddii marka Soomaaliya deyn laga dhaafo waddan aan waxba lagu lahayn ay noqoto, waxay soo jiidan kartaa maalgashi, waxay kaloo heli kartaa deyn oo wadamadan iisheeg Paris Club-ka deyn raqiisa inay ka qaadato oo kadibna loo isticmaalo infrastructure-ka in lagu horumariyo shaqo abuurna sidoo kale lagu sameeyo, kaasoo keeni kara dhaqaalaha inuu kobco. Sidee marka Soomaaliya ay uga faa'iidaysan kartaa fursadahan si ay u kobciso dhaqaalaheeda? Soomaaliya waxay uga faa'iidaysan kartaa midda koowaad, distress-ki deynka ka yaraanaya oo soo marka deynka kow marka hore wuxuu ku bilaaban doonaa qayb yaroo ku meel gaar in si ku meel gaar in lagu sii cafiyo. Soo marka waxaa laga rabaa haddii ay hormariso dowladda public financial management, revenue-ga export-ka kasoo gala ay kor u qaado iyo revenue-ga kasoo gala canshuuraha. Waxay u suurtagelinaya inay wadamo badan ay deyn ka hesho, waxay sidoo kale u suurtagelinaya inay soo jiidato maalgashadayaal caalami in ay soo jiidato. Sidoo kale waxaa u fududaanaysa inay contract-yo la gasho kambaniyada kale, kambaniyo waaweyn oo adduunyada ka jira. Haddii taas la helo marka foreign direct investment in la helo, waxay taageeri dhalinyaro badan inay shaqo helaan oo shaqo abuur wadanka shaqo abuur laga helo, wax soo saarka wadankana sidoo kale uu kor u kaco. Infrastructure development la sameeyo sida wadooyinka, tikadaha airborrada, iyo sidoo kale energy-ga korontada iyo waxyaabaha lamidka, kaasoo ka taageeri doono wadanka, dadka iyo dowladda intaba in ay kor u qaadaan wax soo saarka, ay kor u qaadaan. Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdinuur Cali Maxamed oo hormuud ka ah kulliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Markana dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano i m f ayaa ku ammaantay dowladda Soomaaliya isbeddelka dhanka dhaqaalaha ah ee dalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in shaqada wanaagsan ee dowladda Soomaaliya ay qabatay ay gacan ka geysan karto dhaqaalaha Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo laamaha maaliyadda adduunka. Cafinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay ayaa la rumaysan yahay inay xoojin doonto dhaqaalaha Soomaaliya oo kasoo kabanaya sannado badan oo colaado ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo bahwadaagta caalamka ayaa si wada jira xariga uga jiray dhismaha casri ah oo loogu talagalay maxaabiista dalka Soomaaliya, kaas oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Furitaanka xabsigan weyn ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka kala socday qaramada midoobay, waddanka Denmark, iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo munaasabadda furitaanka xabsigan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhismaha xabsigan uu gacan ka geysan karo maxkamadeynta dadka lagu soo eedeeyo dembiyada kala duwan, isagoo sidoo kalena sheegay in uu gacan ka geysan doono dadkaasi sidii loogu hayn lahaa meel munaasib ku ah. Waa tahay dhegeystayaal, markana annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u beerno dhinacii madadaalada. Waxaa maanta istuudiyaha nala fadhisa Xamdi Maxamuud Sahal oo inoo marin doonta tix gabay ah oo ay uga hadlayso muhiimadda ballaaran ee dalka Soomaaliya ay u leedahay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Amuuraha allow sahal, ambabaxa socdaalkiyo nabaddan aas-aasan udubkeeda adkeeyo ammaanada kuwii jira oo ilaalsha naga yeel. Anabaara ujeedada arligeennu waayuu ka dambeeyey adduunyada ayargoon ku oodnaa dadkiisuna abaariyo olol iyo dhibaatay asqo ugu dhimanayeen. Amaa ninka ku siiyaa orod kuguma dhaafee isafgarad yaroo jira ayaa lagu iftiinshay in uurka laga tiro abaanduulaha dalka. Haddii doolarkiiyo daymihii la saamaxo dadaal la arkiyo dowladnimo muuji doorkaa tihiyo magaceenna dalacsi. Waa tahay dhegeystayaal, tixdaasi gabayga ahayd waxaa inoo marinaysay Xamdi Maxamuud Sahal. Waxaana ay gabagabo u tahay barnaamijka Tubta Nabadda
oo ay markala halkan idin kala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigu Fatax Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbi aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay tubta nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u jeer garowdaan qaybta u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefannada. Adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.